بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما هو إذن سلام أصحاب تمالك استعدوني دع الله إذن كجوكتين وولاشني شكر محمد علي شكر مصلى وإذن الله مالك استعد جوكتان نمط قوارة شكر ما أنتو حسنين إساي تشيكين كان وكل جيس باللغة اللغة اللي أه وشيكين كديارسان اللغة هكليا وبعض كجروا واي عايز كان كسوي بحيي حنسوي حواقا إنو برف بدعو انت سو حنسيد دلعانينا إن محالة دها ندب كان سي سارنا هنا ويلك انكو كارين لهين ان شاء الله الى السعودة واكا سو حن سو صار تبرتي انكو كارين لها وبروين بتاع كده دلوايا ان جيكين كان واكيلة او لغلغة ليا مرتوحة وباهمتا ميل او نفاس اح حن سو هنا ان انو شي لان تبصشا واسكو سو نقونينا انت بصشا نو شي الميسو حن سمينينا يعني اذا افرتان حبو وان جرجرايا واسو شيدايا الى السعودة وكاسا بصشين ونوشي لنطي جيكين كي عمكو صور شغي جيكين كي مطا عمكو صور شغي جيت كان حلقة تلقر همبايق ارتقي كلية انو ايو حاف سبيه لما اصدر اللي وغني تلقلي راح تفتاق سميسين كتاني انو هذا راح يرى كبر كنايا بنام في عنو ليه هاي يعني هيلي كي ايو حاف من ايو وفوج العناية حتى هيلي كتاقو بستعمال حتى حواجي يرى كبر صغي كل يرى كبر عيا كيف أوبرين يا مانتا؟ أكون كده رايا بخير أو مرح بجاد إيه؟ بخير أو أكون كده رايا سوري سوري. إن كان أكيد بخيرنا يا. يجي ثلاثة أكون سعنا هنا يا يدي ونمشي بنساء. waxaan ku soo daray hal xabo oo shiishid ah shiishid caadi ah taas waa ka isticmaalay oo hal xabo aan ku soo daray marka asagana waa soo dhaxdinaa maanta jikin kan anaga waxa u karsanayna oo ku cun karna bariis oo cadaan ah macna bariis kala karis ma dii jirin oo haa tii waay bariis kala karis waay bariis waa cad yahay jikin kan waa gudubin yahay marka waa bariis oo kala karis aan ku karsanayna maanta jikin ka saas ii la socda هذا أكسو دحجري مايا كل دي شكرا عم واكا ساعد انا حاكو صدري وحيرو هرود اه وحيرو حواجي كاري جيني او ولي جين باقدا اكو جيرو صومالي عم كو استعمال جرني اي وحيرو مرق دقاق وقلاتا هذا انا واكو دحجري مايا ان شاء الله صافي لصعبة اوكي مالكو حصلين هنا وانسو هنا الا اي حوضا اني صوب الضبط مصوى دمولينا ان شاء الله صافي لصعبة فاكا ساعد صاص أشيل مي مكي وصاص أشيل مي حاسة مين عيا وحنسوق على يا يعني يدي أو سوشي دي أجي دي من الشيل ما شاء الله أشوف على سفي عن أسرع من بنان يعني يدي أو شو بايا دبول كان بدي بايا بحيرة أسبان وقدر عيا واسكول لبا دبول كا اوديبا ان شاء الله واسكو سو نكونينا لبدا حب بسباسكا ان افكان كجرايا يا افكا وجدان دحضر لي قد لاعينا وان كو دخريدا مرقي واكا سوا كو دخريداي حدو وخو بلابايا انو سو كركرو مارك ان شاء الله دبول كيسا او علينايا وحن سو كو سو نكونينا وحيابا كلا اي دمان كو دررغو ان شاء الله لكن وا انو سو بدبدا او سفي عم بسلاو waxaan ku soo daray in digirtaas dheer dheer mana soo jarjarin ee dhamcasa la dhahaa waa digirta dheer dheer aniga dhamcasa u kasaaya ee inifan sida u taqaana u qaata laakiin waa digirta dheer dheer mana jarjarin marka ila socda waxa samarta in sidaas u badbadaaya aa u jeedaan meesha waxaan ku haystaa toonta waan soo xoqay iyo kabsar waxaan rabaa inaan ku badbado oo lakhta iyo dhuuxa ay ka gasho geedka aan ku xoqayna waa kaas waaye toonta marka waan ku labaayaa waan isku soo noqonayna insha allah maraqeeni waa ujeediin diyaar waaye
sida u jeedaan dacaankaas waxa waa dacaan yar oo loo reebay oo lagu cun rabo asagana waa bisil yahay wax u dhiman ma lahan sida u jeedaan maxaa la dhahaa waxaan diyaarsanaynaa marka alaabteenii briiskeenii waxaynu soo guranaynaa insha allah marka saas iyo la socda hadda jikinkan aa u jeedaan dhacaan uu leeyahay jabaatiyaa ku cuni kartaa ceeshaa ku cuni kartaa rootiyaa ku cuni kartaa wax uu diidaya ma lahan micnaha laakiin aniga maanta briisaan qabaa aan u karsaday waxaan maraqa keliya idinkugu soo duuban waxay tahay inaad ka faa'iidaysataan wax kasta aad u isticmaali kartaan oo ku isticmaali kartaan ku cuni kartaan marka sidaas darteedaan ka wadaa insha allah tacaala marka haddana waxaynayaan soo guranaynaa aada aragtaan sida quruxda badan uu ku soo baxay asxaabteydii waa kaasa afurka waa diyaariyey maxaa la dhahaa waa ujeediin sida quruxda badan leh uu kusoo baxay muhiimadda waxa waaye chickenkeenan maanta inaa idiin sameeyo wax kasta aad ku cuni kartaan ceeshka jabaatiga rootiga wax alla waxaa rartaa ku cuni kartaa intan waxaa ku diyaarsanay jibsi waa ujeedaan jibsi caadi oo soo dubay waaye laakiin anaa saas usoo jarjaray inta waxaan ku haysanaa salarkii intan waxaan ku haysanaa briiskii aan soo karsana waa briis fiican oo aada furfur ujeedin kala daadanayo kii bacda la sheegaya in iska hubiya briiska hala saara dabka birta ku shub oo canjeerada markaa ku shubto dabka saartid waa labeysa hadduu brown noqdo uu gubto briis fiican waaye hadduu guban waayene uu birta ku dhagan waxaa waaye kii bambiirada waaye marka saas darteed saasaa iskaga ilaalin kartaan insha allah tacaala halaga taxadar briis bac ahaa magaalada ku jiro intan waxaan ku haysanaa ukunteenii aan diyaarsana waa kaasaa sidaas idan kusoo baxday oo lagu cuni rabo afaarahaan iyo timir dadka shala timirta iyo qaxwada raadinaya waa kaasaa qaxwo iyo timir mar walbaba haddii la afuraa qaxwo iyo timir kama maqnee micnaha meeshaanan soo saarin intana ujeedin cabitaanka aan shiidanay iyo juuskeeniyaa ku jiro waa kaasaa sidaasaan u diyaarina micnaha wacalaykum asalaam alaabtii la cuni lahaa waaye markii wax yaroo fudfudud la taabto oo la adaamo oo la dukado kadib afaarahana laga shaqeynaa ma fahantiin ya waa kaasaa sidaasuu kusoo baxay aa ujeedaan quruxda badan leh haddaa anaga waxa aan soo gelina iyo waxyaabaha aan soo sharaxeena ama aan rabno inaan dadaalno haddaa ka heshay subscribe ku samee laag sii sheer gare asxaabtaada kale la wadaag maxaa la dhahaa wixii su-aalo commentiga kusoo qor waa walaashiin shukri maxamed cali shukri masalla oo idinla meel kasta aad joogtaan nabad iigu waara asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa ujeediin quruxda meesha kasoo baxday sida quruxda badan leh uu kusoo baxay soo dhawaada gambara qaata yaa mininka mininkiina waaye asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu